xalay shabaab ayaa hub loo geliyey saldhigii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira, ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka ahiyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabadsugidda ka socda. Waxaan kala garlaanahay taliska nabadsugidda inuu yahay shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garlaaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabadsugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare fuliya heshiisyadii dhuusamareeb 1 iyo 2 saddexna ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah. Waxaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, in baaqyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedyada ka imaanayaan oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan dheergaradka oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda degana. Intaasoo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabadsugiddaba inay dhagaha ka furaystaan. Suuragal ma aha. Waxaan ka digaynaa xaaladda dalka, waan ka warqabnaa idinkana oo ogtihiin warbaahinta, dadka Soomaaliyeeda magaaladan ku noolna ogyihiin. Waxaa la yidhaahdaa xaaladdan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la'aanaha lagu jiraa, waxaana keenaya hubanti la'aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya. Saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca, kama wada qaraxiya Al-Shabaab iyo argixisada, laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo inay dhibaato weyn dalkan ay ka dhaliyaan, maadaama ay dadkii cabursanaan iyo caro iyo maaragtay tabasho ay isugu darsantay masiirka dalkoodiina mugdi la geliyey meel loo socdaan aan la aqoonin. Hubanti la'aanta sideedaba siyaasadeed waa u daran tahay waddamada nugul ee fragility-ga ah ee ka soo kabanaya colaadaha aad ay ugu daran tahay. Waxaa la rabaa waddamada fragile states-ka la yidhaahdo ama xaaladaha nugul ama xaaladaha jilicsan ku jiraaho waxay u baahan yihiin inay hubanti ku socdaan, kuma soco karaa hubanti la'aan. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in shirarka ka socda magaalada la ballaariyo oo dadka deegaankan dhan loo waasiciyo, si dadka siyaasiyiinta, aqoonyahanka, waxgaradka, odayaasha deegaankana si nabad ah oo aysan subax fidna korkooda ka kor dhicin oose waaga ugu baryin inay dalkan dhibaato ka dhacdo, oo si nabadeed ah inay isku dhaafiyaan taliskan xilligiisa dhammaaday muddo korosigana raba, saldhiggana ay u yihiin guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo taliska nabadsugidda, oo aanay cid kale doonin dheg inay jalaq u siiyaan, oo aan tala maqlaynin, oo ismahdiyey, oo u haysta dalka inay ayaga awood iyo xoog ay ku qabsan karaan. Wadajirkaas ayaa loo gudbi karaa dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka intiisa kale ku noolna iyo madaxda iyo mas-uuliyiintana, arrintaas in lagu gacan siiyo dadka reer Muqdisho inay ayaga iska dulqaadaan dadkaas dulmiga iyo dhibaatada ku haya ayaan ku baaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.